إلهي بقى مهدله هلكان اسكو كان كان مات انو وقت شدد دباتوين دلكين دد كان هايست وحيلته هاي هادلكا نيمكي غوري وخي دباتي جيري iyo wixii xulul ahaa waa la soo jeediyay gaar ahaan maxamuud wuxuu tilmaamay qorshayaashii dawladda culayska dawladda saaran xalad ay hayaan qaylaadanta ay iyagu caalamka u direen iyo xukuumad ahaan qorshaha ay ku jiraan taa inta u dhaafmayo isagaanu dhameeyay mowduuca abaara horta ilaahay waxaanu baryaynaa oo ka daalimayna bariyaysa ilaahay inuu abaara naga dulqaado waynu baryaynaa oo ka daalimayno oo ilaahay wuxuu yiri ibarya waalidiin ajiibaya marka bini aadmigii baynu nahay ilaahay baynu gacmo hoos dheerinaa ilaahay abaara ha inaga qaado ilaahay tiis baynu nahay ilaahay abaara ha inaga qaado ilaahay baynu raxmad ka baryaynaa taas waa baryada ilaahay ta ku xigta waxaan qabaa inaynu dhammaanteen isku tashanno oynu maanta yeelanno naf qaybsi shacab ganacsato dowlad iyo qof qofba abaaraha dhibaatooyinkeena ugu hayaan dadkeenna reer guraag ee maanta dhibaatadaas haysato qabaa in badan baynu ka qaban karnaa haddaynu reer magaalka nahay haddaynu reer magaal nahay waxaynu ku noolahay oo waxay noo tabcaa waa reer miyiga xoolaha nool baa inoo dhaqaala ah iyo beeraha labada miyigaa tabca magaaladu waa caydhi soo ururtay oo ku nool miyiga marka haddii miyiga jabo oo xoolihii dhintaan oo beeray baaba-aan oo dadkii xoog ahay inoo tabacaya baaba-o inaguna waxaynu hun xero weyn oo caylo hoos soo urtay horta dadka magaalo jooga waa inay saa fahmaan dadka magaalada jooga waa badan yihiin magaalooyinka burco haddaynu qiyaasno dadka jooga maalintii dadka jooga waxaan qabaa kharash badan oo aan qofna culays ku ahayn oo aynu wax ku badbaadino ayaynu heli karaynaa hargeysana waa kasii dad badantii masalan waxaynu haynaa sanadkiina dhaafay waxaynu jaad ku cunnay somalilan way u badan yihiin burciya hargeysa $600,000 weliba waa inta cashuur martay ee lahaya cashuurta rasiilkeedii ya $600,000,000 ayaynu jaad ku cunnay sanadkii intaas waa inta inoo martay cashuurta ee kala beerka cashuurta soo martay waxaa laga yaabaa intaa barkeed $600,000,000 oo kalena inaanay soo maraynayn cashuurta $600,000,000 sanadkii dee abaaraha way naga saaraan haddaynu caqli keeno oo ragga qaadkaa cunaya ay ruuc yareeyaan oo lacagtaa ugu duuno inaanu dadkeena ku gargaarno malaha baryo badan ubaynaa baahnayn iyo in lamida waxaa kaloo intaa dheer haddaynu magaalada nahay faakahaysi badan iyo kharashaad badan oo kale ayaynu qabnaa oo qofka magaalada jooga waa inuu dareemaa faakahaysiga maanta oo kale in la yareeyo oo la dhimo oo loo duwo xagga gurmadka meelo badan ayaynu ka caawan karaa dadka oo ilaahay xoolana wayna siiyey oo tujaar xoogaho lacag badan haysanu leenahay oo qof waliba intiisa waa ku taajir oo inanka dhalinyarada uu xarogadaayo maalin walba kharashka nadaafadiisa galiyaabaha caawin lahaa inka dhalinyaradii ama tiimaha ku xira amasla ku hawdeeyey ayaa biyo gaadhi lahaa marka waxay la tahay inaan isku tashanno oo nafqayb yeelano dadku intii horey ka yidhaahdeen ayaan ku raacsanahay xukuumadda way ku jirtaa hawsheedana waxay la xidhisaa sa ay sheegeen guddida qaranka ee abaaraha annagu xisbi ahaan maanta burco degmada burco waxaanu kaga qayb galnay abaaraha $40,000 oonu ku wareejin doono guddida maanta waa naga itaal kana hadhmayno gurmadka waa gelaynaa qayladhaanta waa gelaynaa taageerayaasha kulmi iyo cidda xisbiga abahaadka oo dhanna waa u qaylinaynaa inay yareeyaan kharashaadkooda kii qaylaa inuu yareeyo inuu qof waliba kii $10,000 oo shirin oo la ururiya lacag bay taraysaa in aynu maskaxdeena gelina inaynu dadkeena u gurmano inu si fulaano oo nafteenna u gurmano haddaynu reer magaalka nahay xaragoonna mayno magaaladana baabuur cadcad iyo guryo cad ku jiri mayno haddii miyigu sidaa dhibaato